بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت وناكسن لمان بعد كنا داونا يوم كسر دوادا سومالي تي في من السورة وإذا كجاي من أيه مجازا سيمانيا بوليس وحلقة برتين سومالي تي في إنه يدي سوق بيو برنامج كيني وعي جرينته عافيماتك لغو وعي جيني برشدينا برامج كاسي وحا سورة جلية African Community and Immigrant Services إيه وليبا من السورة إيمجين داود يال برامج كاسي و بشي بحالمر داوتان أيان محل كان يديك سوق بنا برامج كاسي وحا حال كان مرتئي نوغا و نوغا دا ديك دونتا وإفراح أحمد يوسف ويضا نوكا سعوتا واحدة عافماتك إيقول كم من السورة إفراح ما أنت محاوسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحن ودنا أو نوع السب إن وحن كسو هذيني برنامج كني هذا دمنشية. ما أنت وحن ودنا. معناها قف كدمنشية قبة. هرت قف كهيا يا بكدرن. قف كهيا وحلا ربع إن هرت يسق عافمات كيسك شقيه. صح. وإن محي هي تو يسكور قبة يسق. لأن قف دنا وحن صنبو هيا موجتين. مركا وين يسق يسكور قبة فاير مين ذي سقاطه أنت ذي سقاطه هرت كف لنا وهلا. een talabaadna waxa la rabaa qofkan dhimashiyaha qaba in invite guriga uu ku nool yahay safety-giisa la ilaaliyo musqulaha oo kale loogu xiro baladii la qabsanayay waayelku markay ama dhimashiyaha qaba ama waayel ba aad haysid oo qof weyna een balada railing la qabsado oo loogu sameeyo musqusha fariisigeeda bahal la qabsado oo kale ayaa jirta in loogu sameeyo guriga uu degan yahay qofkaas musqushu waa inuu dhaxtaalo باش بحال غارو او هادشي لوو قبيسناي لوو كرسي لوو فريسناي دكتور وايلكا لوو تلاغاي مسقوشا ماركو غليا جيتكي باش لان بحالكي لا قبسناي اني او لوو دجيو مسقوشا فريسي غدا حتا قف وخا جيره ان خوغودا فريسن كرين كرسي يارو لا كرسارا جيرتا البابده قف كاني موقت حسوستي وي كاتغتا اسكا دقاقاي الباب كنت اسكا فرو اما ادو jika ku jira amaado masquul ku jira amaado ka yara mashquulay bas ka bixi kara iska lumin kara albaabada loogu xiro dhorna bahalkan ciyaalka laga xiro kale si aanu isaga furin jaran jirooyinka kale in loogu xiro bahal adag hadii ay socodku ku yara adag yahay in la siiyo bakooradii loogu talagalay inuu ku socdo ama kursigii guriga ku dhex soconay loogu sameeyo in qolka uu seexanayo sariir macnaha loogu talagalay oo mara ah in loo dhigo oo aan loo dhigin sariir uma aragto ama lugta ku dhufto ama madaxa ku dhufto qofkana isma xasuusanayo meel uu joogo oo laga sameeyay maro in loo dhigo tawleed hadii ay u taalo meel ka yara durugsan in muraayada laga qaado oo meel darbiyo marihiisa loogu guro oo ka yara durugsan meesha uu markuu sariirta ka soo degayo marayo meel ka durugsan inuu haysto maxay ahayday biyaha kulul oo kale qofkani ma garanayo kulaylka fur qabowga fur isku darso labadii biyo ma garanayo haws hadaad leedahay haws digantay waxaad u baahan tahay ha warar hiirarkaaga inaad ka kantaroosho oo aad ka dhigto biyo diiran oo kale si aan qofkii ugu gubanin kulaylka shido kulayl intuu kulaylka furto marka hadii qofku abaar min degay maxaa la yeelay abaar min hadduu degay xafiiska uu tagayaa wuxuu u sheegayaa inuu hayo qof waayeela oo dhimashiya qaba biyahan kululna uu uga baqayo xafiiska marka uu imanayo qolka maintenance baa loogu yeelay oo laga kontaroolaya dabka oo kale wax ka kontaroolaya ma jiraan loogu talagalay dabka oo kale haddaad gaas haysato bahala lagu xiraa jira waa dabka gaasta inaad ka kantarosho wey dabkan kale la shido waxa jira bahala lagu daboolo laga kor saaro in case haduu shido urtaas aadiga kusoo gaaraysa deetana waad soo cararaysaa ee talaagada oo kale iyadana bahala lagaga xiraa jirta waddankan aynu joogno wax walba oo safety-ga ku saabsan way haystaan marka home safety-gu aad buu ayuu maxay hayday u fiican yahay in laga ilaaliyo qofka xusuusta ka tagta guriga in meel safe kuraasta ku fadhiisanayo kale kuraas culus oo alaab meel alaab badan taalo oo uu ku kufo ama uu ku turuntroodo looguma talagelin yani waana dhaawac kasoo gaarin gurigaas dhaawac kasoo gaarin ha gurigaas marka wax kasta uu qofkaasi ku badbaadi karo waa inaad gurigaa u dhigtaa waan garsa waxyaabahaasna kaarka caafimaadku ka bixinaya musqushata lagu fadhiisto kale uu ka bixinaya musqusha qalabkan lagaga xiro kale caafimaadkiisa uu ka bixinaya waxyaaba badan baa caafimaadku ka fargaraynaya uu ka bixinaya haddii dhakhtarkiisa uu soo qoro waraa dawooyinka kale markuu qaadanayo qofku ma la xasuusinayaa mise dawadii adiga siinaya qofkii oo si aanu dee xasuus ba malay marka waa kugu diidaya dawadii ku leeyahay ma cunayaa anigu dawadan maanta ma rabo sax marka xusuus male marka dawooyinka oo kale medicine cabinetka inaad ka laagarayso ood ka xidho sometimes qaarkoodba wax xusuusta odhanaya maanta dawo la ima siino hadduu doono saddex jeer buu cunayaa marka inaad daawada meesha daawada ka xidho meelaha chemicalka guriga lagu dhaqayo kale inaad ka fogeyso aadan u dhaweynin
مرمر way soo xasuusanayaan moogta waxa oranayaan wixii markii ugu dambeeyay uu qaban jiray kulu soo xasuusanayo wuxuu leeyahay gurigaan dhaqaya bilishtan sameeynaa marka waxa soo dhan loon dariga ee waxyaabaha kimikalka guriga lagu dhaqo waxa soo dhareen inay sakurku ahaadaan weey intaas waanti guriga iyo safety guriga hadii qofkii loo baahdo haddii xilligan aanu samar baynu galeena di loo baahdo in banaanka loo saaro سيدي مركز سجنا حالد سنورسا. ده حالد السمر والبقف كانوا إنه قفلة شوقة. وانت. القف كان ده حما بحسوس أنا يوم ما جراني ميلو شوقة. صح. إيه ميلو إنه ده عروتي سيتا حتى ما حسوس أنا يعني. واسه. مركز مر والبقف ككير جيفر كأي هيا تحضر في وجهين بالوجة بهين. وانت. وآدين هو إلى عليه وقت تحضر وقف في وجهين هذا. قف كان لفت ركيس يسق وانه إلى عليه وي. معناها واحد كود عيا قف كده برشم بقى كود عيا أو لبعض تعلوس بقى هيسا تود قف عم حبك اللي جرني إنه مش كوشي جرني. وينو يا قف دجن أو ده. دجن أو دلقات بدن. قف دلقات بدن لي. هرت قف كست واحد نصنا قف هيا دبوين بقى هيسا. إلى هيها وعافية. أو لبعض كميرة. لكن وحال ربع قف دلقات لي. قف واحد نصنا يا قف دلقات لي أو dibaato da u dulqaadan karo baheen kara waan gartay ana ka badan hadda mar walba ku xanaaqdo qofkan xamaa wakala gareem had kaga xaraaqo ah marka qofkaas waa inuu noqdo sagalifti qof qof degan waa inuu noqdo caafimaadkiisa ka shaqeynaya sagalifti oo samir badan oo u dulqaadanaya qofkan waalidka u hayo waan gartay ama ilmo xanuunsan haysto ama waalid xanuunsan haysto marka ugu dambeyn maxaad leedahay waad ku soo gabagabeyn kartaa maanta barnaamijkeena barnaamijka waxaan ku soo gabagabeynayaa horta wallahi qof waalid haysta waa qof nasiib leh sanad ka ma inta la joogo qof hooyo haysta aabba haysta oo waalid haysta nool oo xay ah waa qof aad u nasiib badan waana duco kala haro marka inta uu waalidku nool yahay taajir baad tahay maalinku dhinto faqir baad noqonaysaa waayo waxa kaa dhimanaysa ducada yarayd ku kugu marka ha laga duceystaan leh waalidka hana loo naxristo ha loo dhibriyaa leh waalidka ha loo dulqaato waalidku markuu weynaado dhibaatadiisu way iska yara badan تا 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 ت